الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤالك بالله باتناد وحا إلا هذا هاي ويل يقبات أي وحي كوشيين قور قور كواحد دي دو كهور تيمي قبات هو يديد يدو كسا بيساي إنو إنن كو يهير الحمر قبات دون إنن كوي دوني ساوي تعاش هاي marka inay isla baxsadaan xukumkeedu muxuu noqonayaa. Waxaan leenahay ninka ina soo doona iyaduna ay ogoshahay haddii diintiisa iyo dabeecadiisu ay noqdaan kuwo fiican oo laga raali noqon karo, waa in la siiyo weeye, iyadoo guur kale dhiirigelinayo, fitnadana laga cararaayo. Mana banaana sabab aan markaa sharci ahayn inantii oo ninkii ogol in loogu diido, sida tusaale ahaan qofku deegaanka uu ka soo jeedo oo kale ama magaalada uu degan yahay iyo wixii lamid ah. Haddii se arrinta noocaasi ay dhacdo oo waalidkii xaggiisa ay ka timaado, xalku ma aha in inankii iyo inantu ay isla baxsadaan oo iyagii baa dembi kale ku dhacaya haddii sidaasi ay yeelaan. Waxay noqonaysaa dee inuu dhaco guur bilaa weli ah, guurkuna ma ansaxayo weli la-aan, weli ama qaadi maxkamad, labadaasi miduni la helo weeye. Haddii weliga uu suurtoobi waayana, waa inuu qaadi inanta uu meheriya ama maxkamaddu waa inay meheriso iyadu wilaayadi ay la wareegto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saa Muuse al-Ashcari wariyey fii sunan abi daawuud, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Qur-aankuna arrinta noocaasi uu tilmaamay guurku weli la-aan inaanu ansax ahayn. Waxaa kaloo dhacaysa inantii nin ajnabi ka ah oo ninkeedii aan ahayn inay raacdo ama ay u tagto, arrinta noocaasina ma bannaana. Khal waa dhici karta, wax ka sii darana waa dhici kara. Waxaa kaloo dhacaya safar bilaa maxrama isaguna, waxaasoo dhanna daruuri keenaysa ma jirto. Marka xalku wuxuu noqonayaa marka koowaad inantu inay isku daydo waalidkeed inay qanciso oo ay beer la xawsato. Haddii arrinta noocaasi ay suurtageli weydo, waalidka waxba ay ka bedeli weydana, dadka isleeday waxbay ka maqlayaan oo kale waa inay u sheegto si ay ula taliyaan waalidka oo talo fiican oo arrintaa ku saabsan ay u siiyaan. Haddii waxa weeyaan taa lafteeduna waxba ay tari weydo, arrintana aanay halkaa iyadu kaga hadhi karin arrinka in maxkamadda loo gudbiyo weeye. Markaa maxkamaddu ay u yeedho waalidkii oo ay ka wareysato sababta inanta uu inanka ugu diidan yahay, kadibna maxkamaddu ay go-aan gaadho. Laakiin in inantii gurigoodii ay ka baxdo oo nin ay iska raacdo aan loo guurin oo la siin, wax khalada weeyaan iyadu marnaba sax ahayn. Wallahu aclam. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.